markii uu ra-iisul wasaare ahaana magaaladan way soo dhaweeyeen, way taageereen dadkii maalintii aan kambaale ka soo noqonay magaalada aan ka marweynay. Shariifa cadu waa ka mid aheed. Hadda markuu madaxweyne noqdana waa la soo dhaweeyey, waana loo dabaaldegoo magaaladan sidii looga dabaaldegay way ogeedeen. Keliya waxaa la rabaa un systemkaas dowladnimada waa la dhisay, dulqaad iyo tanaasul iyo xikmaduuna ku dhisnaa, kaasuuna isaga wax ku noqday. aniga isaga kambeynkan ku wada jirnay markii aan madaxweyne xasan sheekh xilkii inaan ka tuurna aan rabnay, laba guriyo isku dhegana waa deganeen, hal guriyaa noo dhexeeyaan u malaynayaa. 17-kii diseembar uu dalkan yimid, iyadoo doorashada bil iyo 12 ay ka dhiman tahay, waana tartamay, xukunkiina waa qaatay, waana loo dabaaldegay. nidaamkaas marka waa nidaamka dimuqraadiga ah oo dalkan nabadiisa iyo xasiloonidiisa qayb ka ah. Laakiin ayaga hadda maxay rabaan? ayaga waxay rabaan annaga iyo doorashada hadda markay heerkan soo gaartay, heerkii tartankay joogtaa, dadkii tartamayay heerkoodii joogtaa, wixii ka dhan waa soo dhaaftay. see loo tartamaa qaabka doorashada, nooca doorashada, waxaas dowlad goboleedeed dowladda federaalka ka soo hadlay, annaga bannaankan ka joognay. Laakiin hadda dadkii tartamayay soo gaartay, dadkii baratamayay ay soo gaartay. annaga marka waxaan leenahay madaxweynuhu dadkii tartamayay ee Villa Soomaaliya jooga adiga u weyn, in kaloo badan oon Villa Soomaaliya jooginna bannaankay ka joogaan. Horta waxaan rabnaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, hadda nin noo sheega inuu tartan ku jiro ma jiro? Ma jiro. Horta waxaan rabnaa arrinta inay dhexaad ka noqdaan oo ay dhinac ka istaagaan. Haddayba noo hiilinayninba aleenbahasha waa 4.5 soo maa. Haddaanba laysku hiilina 4.5 laysugu hiilinaynin, oo haddee doorashadii xukunka Soomaaliya waa 4.5 eh, haddaysan 4.5 noogu hiilinaynin kuwa annagana matala, waxaa rabnaa horta inay dhexda naga joogaan. waxaa soo haray ra-iisul wasaaraha, wuxuu yidhi aniga musharax maahi, madaxweynahayga ii musharaxa, asagana baash inuu dhexda ka joogaan rabnaa. annaga iyo marka waxaa tartamayno madaxweyne Farmaajo. madaxweyne Farmaajo marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo cayaarta aan isla garno, firimbigan anaa jeeb ku haysta, adiga markii ha gacan ku taabatane waa yeerinaya, ani haddaa ku taabtana laba yeerinaya, firimbiga isaga haysta moogtahay. nin isaga firimbigii haysta yaa la cayaaraa marka? waa dhibaato. annaga waxaan odhaa firimbiga qof dhexe in loo dhiibo, oo annaga iyo isaga aan ahayn wadaadkii, intaasaa laga kari la-yahay. madaxweyne xasheeq hadda inta fadhiya aniga isaga markaa la tartamayni, taliyaha booliska wuxuu yidhi 3 xildhibaan ku hayaa madaxweyne xasheeqo. subixii waa nala diray sheekh shariif, hadda waa maqan yahay, annaga sheekh shariif aan nala diray oo Cali Jawaari u taga, horta iskool booliis iyo doorashada laga soo wareejiyo. maxaa dhacay? waa taliyihii booliiskii haysta wuxuu yidhi madaxweyne xasheeq aan la jiraa, waa ka soo wareejinay. nin fartaag la yidhaahda senator ahoo guddiga doorashada ku jiray madaxtinimada, iyo habeenkii xafladii xasheeq ka qayb galay, waxaa la yidhaa laga saaro guddiga, waa laga saaray. waxaasoo dhan macnihiina casnimo ma aha, inaan wax la boobi karina maaha, laakiin dadkii meesha joogay haddii la wax la booba caaqibadeeda yaqaaneen, meeshay ku dhammaanaysay garanayeen, xukunka dhexda iska dhigeen. annaga marka mid ma rabno. nina waxaa laga sheegay xoogaa fulinimo lagu xamanayo, islaantiisi waxay tiri moogtaa tuuga guri uu soo dhacay, hortaa soo galay u kaadi u dhahay, markuu soo galay alaabtii u qaatay, horta armaajada ha furay u kaadi, armaajadii hadduu furay alaabti u kaadi, horta ha la baxee. marka markii dambe wuxuu yidhi hadduu ruu sheega ani faraantigeyga maxaa usoo raadsan waayey. nimanka hadda waxay rabaan doorasho hebel waa dhacnay, shibaa laga dhahay, tanay dhaceen shibaa laga dhahay, meesha dad ma joogay isdhaheenba. annaga marka waxaan rabaa inaan dhahno meesha dad waa joogaa. intaasaan dhahnaa rabnaa. idinkana maxaa inii wacnay inaan nala aragtiin oo inii markhaati gelinno meesha inuu dad joogo? qaybaha bulshadao dhanaan wacnay, annaga kaliya inta shirna waxa soo saari karna ma yeelin, qaybaha bulshadao dhanaan wacnay. waxaan rabaa inaan dhahno nimanka loo sheego meesha dad waa joogaa. hadda labay kusoo hareen madaxweynaha iyo taliyihiisa nabadguurtii kusoo hareen, meesha dad waa joogaa in la dhaho, yac waa laysakiin dhihi karaa, inaan yac la dhaho yaan laysla gaarin. intaas waa inta meeshaan u joogno. ta kalena waxaan ku darayaan rabaa wixii shaqsi ah, waa ogtihiinoo nimankaas waxna kala gaaro, wixii shaqsi ah waa laysugu dulqaadanaa, dhibna ma laha.
madaxweynaha ayrid laga celi kana la weeraray kana loo diiday ganacsataasaan la yeelay midaa la yiri shirkadiisa argixisa la shaqaysaa waxaasoo dhan qofku waxaa laga yaabaa markay shaqsi tahay ama dhaha ka laabto laakiin danta guud markay tahay oo wixii korkeenna ay ku dumayaan danta guud diinta islaamka waxay qabtaa in loo istaago oo la diido diinteennana waxaa ku jirta xadiis saxiix oo dhahaya jihaadka dhan ee la sheegaa waxaa ugu fadli badan kelimad run ah oo nin talina loo sheego annaga marka waxaan rabnaa in kelmadda runtaa loo sheego jihaadka wiilashan qoryaha dadku laynaa oo bombada ku dilaa maaha jihaadka waa in run loo sheego qofka talinaya inaad runta u sheegtiin inaad nala aragtiin waxaan rabaa inaan dhahno ma nala aragtiin waxaan aragnay cajacadow shufta shufnaa inaan isdhahnaan rabnaa kulligeen waa maasantiin wasalaamu calaykum.